waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودين حانتي مداو ديال واحد كسو دواتان واركا سومالي تشانل ويدين كغي ماني يا حرون تلبادي وكولي يهي مقالة نيروبي واركان واحد ديارين ودين السعود سيو أنيو أحمد إساق عبدي أحمد لقاي قدو بداد واركا يوكو داوان دونتان داو ديال واحد كامي دا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib safar dhowr cisha ay ku joogen wadanka Masar baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyay miisaaniyad sanadeedka 2015ka madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo shirkad qaabilsan qalabka ku shaqeeya cadceedda ka dhaafray degmada Barbara wasiir dowladaha caafimaadka Puntland oo maanta xariga ka jiray qaybo ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Garoowe ee xarunta Puntland masuuliyiinta maamulka Jubaland oo maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Kismaayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo maayarada degmooyinka Soomaaliland ku amray kor u qaadista bilicda magaalooyinka Soomaaliland qodobada aan dibadda idin kaga heenana waxa ka mid ah meedadkii ugu horeeyay ee diyaaradii burburtay ee Aasiya oo la geeyay waddanka Indonesia qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad u xiisa badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga balse qadar adeega bulshada kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kadib safar ay dhawaanaha ku joogen wadanka Masar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar shaqo ku tagay wadanka Masar ayaa maanta dib ugu laabtay dalka iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho si diiran ay ugu soo dhaweeyeen gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalmood ah ku tagay wadanka Masar isagoo kulamo kala duwan magaalada Qaahira ee wadanka Masar kula qaatay dhiggiisa wadankaasi iyo waliba xogayaha guud ee jaamacadda Carabta baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay miisaaniyad sanadeedka 2015ka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay miisaaniyad sanadeedka 2015ka kaasoo 2 maalmood ee ugu dambeeyay ay ka doodayeen iyadoo wax ka beddel lagu sameeyay miisaaniyadda sanadka 2015ka gudiga maaliyadda baarlamaanka ayaa laga dhageystay warbixinta wax ka beddelka miisaaniyadda sanadka 2015ka waxana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Jeelani Nuur Iikar uu xildhibaanada faray inay cod u qaadaan miisaaniyadda xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniyadda iyadoo qaarkood ay ka soo horjeesteen sida wax loogu maareynayo hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaana ay ku doodeen in la qeexo lacagaha ay mushaar ahaanta u qaadan doonaan saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya miisaaniyadda sanadka 2015ka waxay gaareysaa 239.9 milyan oo dollarka Mareykanka waxana miisaaniyadan ay tahay mid ka duwan miisaaniyadii sanadkan dhamaanayay 2014ka si hayaa xilka wasiir dowladaha maaliyadda Cabdullaahi Maxamed Nuur oo goobjo ka ahaa kulanka baarlamaanka ayaa ka codsaday xildhibaanada inay cod u qaadaan waxana 448 mudane ay ogolaadeen miisaaniyadda 9 mudane ayaa diiday halka 5 xildhibaan ay ka aamuseen
قدومي كحيجينك كواد يا برلمان كاجيران النور إيكار أو جبا جبا دي كل واقع نتيجة عضين تا أي شيء إن ميزانية داني أي تحي مد أنصح أو سنة كلا بدو كون إيشان إيه تمان كا أي كل رقم جلي سو مدحوين كحيجينك سومالي لنا أيام ما أنت شركة قابل سنة قلب ككوش قي عد عدا كده فري مجال ده بربرا سيدا وكوسو ورميو وريها يجا محمد عبد الله سوف ليستي مدحوين كحيجينك سومالي لنا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سليع aya manta daaha karog ay tuuna waayadan dambe wursana kuwaas oo la xidhiidhay warshada leedka ee berbera lagu wareejinayo shirkad ganacsi oo shacab ah taas oo magaceeda lagu sheegay Tayo Energy waxana manta xaflad aad loo soo abaabulay loogu qabtay hotel Mansour ee magaalada berbera waxana ka soo qayb galay xafladdaasi wafti ballaadhan oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saliici kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirada hawlaha guud iyo gaashaandhiga waxa kale oo ay ka soo qayb galay mulkiilayaasha shirkadan oo ay hoggaaminayaan ama ay u ololeynayaan laba oday oo deegaanka berbera ka soo jeeda kuwaas oo kala ah wasiirka hore waxbarashada Xasan Haaji Maxamuud Xasan Garweyne oo ku magacaaban gudoomiyaha shirkadan Tayo Energy iyo Sultan Maxamuud Axmed Sheekh oo isaguna ka mid ah ragga saamileyd ah ee shirkadan sidoo kale waxa iyaguna ka soo qayb galay guud ahaan mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda ee gobolka Saaxil iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ugu horeyn waxa ka warbixiyay shirkadan la wareegaysa warshada leedhka ee Berbera Xasan Haaji Maxamuud Warsame oo sida la sheegay ah gudoomiyaha shirkadan Tayo Energy waxay soo habaysay shirkadda dibdeed ku jirtay hawshan waxay sameysay cilmi baaris badan iyadoo ka duuraysa ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa berber cabashadiinii inay koronto jabaasho fadhiga waxba lagu dhahay waxaa doonaya in la dadaalo in la soo bandhigo aboor in la soo bandhigo waxaaba sidee lagu helayaa sidee lagu helayaa koronto la iska heli maayo waxaa lagu helayaa waxaa lagu doonay خبران دوني باوي دوان كالي هالكن خبرو دراسة سميني سانو كالي او كتل نيسا سيدي وا انتا عنا دولدو بيد محاية انو ربوس الحيجي ويسو بريبان قرنيان اما كسو تليين خبرو كان هالكن كالي او دين عاه سيديك بهيدي كران طلب هالكن كسو برا كداشي waa new technology ah hawada in laga dhaliyo koronto iyo solar iyo markii loo baahdo diesel lagu maalgeliyo qodayaa shabakada ayaa jeer buu halkan ka dareenaya kuni malab wax ka dareenaya ma jiro waxa ujeedadu tahay sidii dhammeynaha berbera dayarta ay ku helahay koronto ma nagu waafaqsan tii misaga ma waafaqsan toddobaatan santi baan ku bilaabaynaa toddobaatan santi oo lix bilood ama sanad gudihii toddobaatan santi baan ka bilaabaynaa bisha jaanuari madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo isaguna goobta ka hadlay ayaa u muuqday mid dhiiri gelinaya in warshada leedhka ee berbera lagu wareejiyo shirkad ganacsi oo si gaara loo leeyahay runtii waxay maanta sharaf iyo farxad u ah inuu wadno isbeddel waxaad dadku ku cabsirtaan dadi berberantiin waxay wadna waa khayr ama dadku meel xidheen system sustainable oo iswalaa abuur lahaa maydana fursad asmaanta maanta fursadii labada joogtaan ee dhaafi deel iyo liisheen ina keenan inta wax dhibaa kida qaraka noqon la xijaaro badala kuwa ka intagi doona ee berbera ay toosale waa inay washaar gasho la yaab maayo iyo waxa sir ah sabaxda la xisbu ku xisbeeyay tuma wax xisbeeyaan ta qaran inuu wax la weydiiyo nabadda waxa uu u leeyahay inuu saaxad ka baxo waxaan aad ugu xumaan tacsiidana master saaxad ka breed oo xilliba weyn oo istaqbal waa system dawladdu gacanta ku haysa oo wadaaga
xildhibaan maxamed cali xaaji axmed maxamed cali haybe oo ah xildhibaanka ugu da'da yar xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berbera oo isaguna ku hadlayay afka dadka danyarta ah ee shacabka ah ee reer berbera ayaa si cad ugu bayaamiyay madaxweyne ku-xigeenka inaanay shacabka reer berbera ogolayn in shirkad ganacsi oo dhiigmiirata ah la wareegto warshadda leydhka ee dowliga ah iyada oo horena loo soo arkay qaabka ay ula macaamilaan shacabka sharaa'iga bareyfadka ahi ama shirkadaha madaxa bannaani. waxaynu xasuusannaa haddaynu nahay reer berbera labadii kun ilaa labadii kun iyo shantii waxaynu la baaxadegayna xaalad leh iyadoo shirkada odhan jiray b ay ka wakilaan. waxaynu ka cabanaynay oo dadku ay inta badan ba taagaya in shirkadaa laga qabto ummadda oo ay la wareegto dowladda. madaxweyne ku-xigeenkii qaranka maanta inala fadhiya waxay ku ololeeyeen xisbiga qulmiye leydhka ku jira. codka ugu badan waxay kaga helaan qulmiye leydhka inay naga jabiyaan iyadoo dowladdu maamulayso. wasaaraddii hawlaha masiirbay yeelatay marka ay warshadda leydhku macaanta ay dhadhanka leedahay inay masiirbay leedahay marka barlomaadada gulihii deegaanka loo imanaya mashiindira leydhka nada hagaajiya mudane madaxweyne ku-xigeen gole deegaan ahaan fikirkan maanta aada nagu casuuntay kulama qabo. mudane madaxweyne waa noo sharaf maanta inaad nala joogto fikirnaa waxaanaa noo sharafa oo naga lilaahiya inaanu kuu sheegano danahayaga gaarka ina lagaga taga mar walba. halkaa maanta waxaa wada fadhiya bulshada intii ugu dhadhanka jeedka macaanay hadday xagga daba fadhiyaan iyo hadday xaggayga soo jeedo fadhiyaanba waxaa qurux badnay dadka kunka shilin ee somalilan taa ku qadeeya maalintii in maanta loo soo bandhiga barnaamijka. mudane madaxweyne dadka bartaa joogiya madaxda bartaa joogtaba anigu waan ka xigaa magaalada berbera mustaqbalkeedaalaya dhalinyara waxaa weeyaan degada berbera waxay isticmaashaa $40,000 bay ku bixisaa bishiile haamaha kaydka shidaalka maaliyaheed uu fadhiya labadii maaliyaga way fadhiyaan intaa in leeg bay ku isticmaashaa $80,000 maaliyahii oo kaarada leeg kuu fadhiyaaya haddii uu helo degada berbera leer joogtaa bay helaysaa wakaaladda kaydka shidaalku leer joogtaa bay helaysaa bulshada berberna $0.3 ku helaaya inay dayna tahay. mudane madaxweyne shirkada ma qaadi karno anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka afka golaha deegaanka waxaa ku hadli karaa maayo ku-xigeenka waxaan se sharciga u jiro sharciga la jeeyey ee aan golihii deegaanka dastuuriga u lahaan la soo maray. maxamed cabdilaahi soo fadhiiste somali channel magaalada berbera. wasiir dowlaha caafimaadka Puntland ayaa maanta xariga ka jiray qaybo ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Garoow ee xarunta Puntland. warbixintani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf. furitaanka dayactirka lagu sameeyey qaybtan loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada uur kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka Garoow iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda IOM oo dayactirka sameysay. agaasimaha isbitaalka guud ee Garoow Cabdisamad Axmed Jaamac oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warramay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan dayactirka lagu sameeyey iyo waxyaabaha loo isticmaali doono. awal halkay ka ahayd isku jir hooyada uur kale iyo hooyada dhalaysa labada loo isticmaali jiray. marka kadib markii waasadeen isbitaalka lagu sameeyey lagu soo daray qayb cusub oo dhalmada ah ayaa qaybtan waxay u soo hartay hooyada uur kale oo keliya. waxay ka kooban tahay 6 qol. waxaa lagu sameeyey dayactir saqafkiisu marka hore barbarshub ayuu ahaa. hadda waa la dheereeyey, waxaa laga dhigay gambis, waxaa lagu xiray safiito, waxaa lagu xiray albaabo iyo daaqado qurux badan oo ka samaysan aluminium ayaa lagu xiray. waxaa kaloo loo sameeyey mas-uuliyihii ayaa dib loogu dayactiray loo hagaajiyey iyagana. waxaa kaloo ku jirta qayb aan ugu talagalay dadka u baahan daryeelka goonida maadaama isbitaalku san lahayn qayb daryeelka intensive care-ka waxaa la yidhaahdo in at least qayb si gooniya loogu daryeelo dadka daryeelka goonida u baahan ayaanu sameynay hool weyn oo laysku furay qolalka qaybo ka mid a. cabdulqaadir cabdikhadar oo ka tirsan hay-adda IOM xafiiskeeda Garoowe ayaa tilmaamay in hay-adda IOM xaruntan ugu talagashay in lagu xanaaneeyo hooyada uur kale wuxuuna sheegay in hay-addu ku dadaalayso sidii loo yarayn lahaa khasaaraha soo gaara hooyada iyo dhallaanka. maadaama halkan meeshan ay tahay meesha isbitaalka weynaa oo dadka referalka marka xaalad halka wax looga qabo waa loo soo diray halkan ayaa waxay noqotay khasab in meeshan laftigeeda dayactir lagu sameeyo si loo sahlo hawshii hooyada iyo dhallaanka loo hayay. hooyadii marka matalan laga soo diro MCHK ama meeshii centerka ahayd
وهالكان لوسو ريفر جريو هالكان إني أديك كفي عن كهشو كيا حاجة كينه رنتي النجا سوماليا وهالجو تريا ودم هذا عالم كأولي كحاجة دلما يو دلنا ك دمشق وجو بدن بالي الجو تريا ودم هذا سب سحارة كسو رجعنا دن وهالي هذا وح أدو بدن دمشق هويض يلما مركا إنه جونا كميت بينونا هاي مركا كل دلال كينو وزارة دونها إنه هرج إنه جامين يسوي وجيت كنو كي يه إنه ينو يرين إنه دمشق يا كوي من هذا هويض وملايسة يعون يلمها وسيرو دولها عفمات كبنتلان عبد الله هشام عيات المامي إن جود هم بنتلان أي العقل آيهين هذا جد أيوب هايهين هو يدي دلانكو وحنا بلش هذا بنتلان ويا ريني كفائدة استان واحد بدل ما شجني وزارة إن هذا كان كسب سن هو يدي دلان في دلمرة وقت ولي بدل مرة إنه بلاشيا تدوينا وحنا شجينا هذا جاز إن لا الصعدة لقنا فائدة استو سبتال هذا كنت لا نقول أن يمسي الشدة هدي نقول نستداوين هدي نقول نستدل مرة إلهي ما هدي سوى عن الوقت كا إلى إنه قطعي أديك بلاشة وعن العقل هين إنه لا سمعين أيوة بس كون إذا كفى إنسان الشدة على السعرات وعن مركب أمة علينا إن إلهي وين تسكو هي دا أيو إم والموضوع يعتستي عن فان وعن كرام أمة علينا إن شغالها عفمات كبهر عفمات كا وكنت إلهي أقنت وكعمه وكبت بعدين أيوة وسرد عفمات كبنتلان أي شكت إن مدوين كودن به أي كوه ولا نيد. سيد جود هاند جان ند بنتلان يوغارسين لهيدا دجدة أساسية وأيكم ديهن كوه يدي دلان كوبهينهن محمد سعيد سومالي شانل جروة. مسؤولين تمامل كجبلان أي مانتا كرمير كوتة جي قار كم إذا سوقي دا مجال دا كسماء يكون ورجلي يجنا عصتا دا. إن أي جبهان بيسجى جوران هريرها ودوين كاسيل لوسو عليو بلعدي برسمات كأيل هذا كسمايو سيدا وقصو ورميو وريح يا قدر محمود حريدة مسؤولين تانو جامين يا مدحوين كحجين كدولة قبلات كجبلان مدن عبد قادر حاج محمود لوقديره أو أي سيدا كلوهليان وزير ذكلاه وزير كارمها جدها وزير كماليدة وزير كارمها بلشدة جبلان قدومية هادك ماذا كسمايو يسراكيش عيد ماذا تشبلا ايا وحي ماانتا كورمير كوتاقين قار كميدا سوغيا دا مقالا دا كسمايو ايا حرومه دوليقا هاي مددي بربوركا اي ديگان سدين قار كميدا داتكا كنول مقالا دا كسمايو كورمير كان او هردعو اه برامش اللوغو مقا عداري برامش كدبو سوعلين تبلعين دا مقالا دا كسمايو ايا وحاو مدحوينو كحيقين كقوبه وصومري dadweynaha ku sugnaa oo ugu baaqayay inay ka guuraan hareeraha wadooyinka iyo xarumaha dawliga ah ee magaalada Kismaayo isagoo madaxweynuhu ku xigeen ku sheegay in dadka la dejin doono xarumo gaar ah oo ay dawladdu u diyaarisay wasiirka arrimaha gudaha mudana darwiish wasiirka arrimaha bulshada macalin maxamed iyo wasiirka maaliyadda oo yusuf oo qayb ka ahaa kormeerka ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kormeerkooda gudaha magaalada Kismaayo waxaan soo marnay dhowr meelo هلب كلوش عار كلوشان يدنا إن لرر ووحي قدرت يهلب كنا سوق اللي جاي سوق وينا عنا هنا اللي جاي مش هيكون دقان وضيعش الدقانك وأنا وانسحنا يدنا قيبت الصدحات وحي عيد هل كان عن هاد تشوفنا وحبلك ما دري بصير كنتوا شايفان قوة فقصنا هاي وخلديه هاي مقالة كسمايو لبعتني الدور كسانو روح حلم مشو ربوس كده جاي guriy dawladda la dagay ku dhulka caamka ay caamka banaanka u haaba la dagay waxaan u soconaan maanta kormeer ku sameeyayna waxa weeye in dhulkaas laga kaco oo guriyaha dawladana la baneyo dhulki markii hore danta guud banaanka waxana banaan u noqdo taasan ilaahay haddu raali ka noqdo hirgelinayna siduu suur ku sheegayna meelo badan ma soo maray meelahan soo marayna waan kala xalina sidaas ay ku socon doonta sida arkaysin saaki qabad ballaaran oo kormeer guud ah ayaan ku sameeyayna magaalada Kismaayo تاسو عسلينا وحن كتر نجاوب برا دولة اسمها شيء دي هري لو بها إن دي بحد الله حبيه الله نستعمله ويكم إنت هاي نجاوب تي معصوب ويني لو يقال سو ويني مقالك اسمه يو جاوبك الأساس وكلا دولة دي تجنا جلتي ودل لقب شيء
إن مش على سوكر ميرو وحدات كذا ذكر أي كجانا كان لقى بحية وحر لقى بحية أنا سيد الدولة يو شعب كله وش غيرنا فرق هذا قالوا لكن الحمد لله كل وين سوقيدان تقني أنا وش يعني ذكر بعض ليش ماشي جوجا إن إيران أي جيان سبيشال قابتها إن لو يقان ورا تضغط كله إلا قالوا اللوج ماشي إن لو هجاجي سوقين ما ممكن تجمع ده عن طعم إن سوق هجاجيان كده إن ذكر كورا سيدو كله سوق عناها ماشي هذا لامي جهد حان اللي حلو هو الجيميل باص والله يبين يسوق سوق عناها قال كسمايو نحن سلينا هاي مركز تذكر ما نوش يعني أنو سود وين وحان الرجال هنا إن تذكر ما أي أمر كاس قاتل ما ممكن تجمع ده كده بقلان ده كاسي وجوات كل شيء إن أي أنت أسوق كقطان xubnahan mas'uuliyiinta ayaa waxay kulan kooban ku yeesheen xarunta ku meel gaarka ah ee wasaaradda maaliyadda Jubaland halkaas oo mas'uuliyiintu qurax sharaf ugu sameeyay wasiirka maaliyadda Jubaland mudane oo Yuusuf waxaana kulankaasi ka hadlay mudane Cabdiqaadir Haaji Maxamuud lugu dheere madaxweyne ku xigeenka Jubaland goobo kamid ah magaalada Kismaayo oo ugu horeeyay suuq yaraha waanu raadinay suuq weynaha goobiya soo hormarnay xaruntii degmada tagnay waa soo hormarnay hawshaas aad iyo aad baa ugu guuleysanay kadib waxaan rarnay suuqii caana waxaan geynay goob cusub oo lagu talagalay kadib waxaan soo marnay goobo guriga dawladda ah oo la diyaarinay ayaynu soo guuleysanay kadib waxaan noo xirtay goobta loo cayimay in lagu iibiyo jaadka ayaynu goob cusub aan cayinay waana soo diyaarinay intaasi ayuu kormeerkeenni ku sii socdaa waana soconaya Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Waran Cade ayaa maayarada degmooyinka Soomaaliland ku amray inay sare u qaadaan bilicda degmooyinka Soomaaliland sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Muqtar Cali Ismaaciil wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariimo xambaarsan awaamir faray maayarada degmooyinka Soomaaliland amarradan ayaa ku aadanaa kuwa kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland maanta waxaan halkan amarka ka soo saaray oo aan amriyaa dhammaan dowladaha hoose ee wadanka in la fuliyo oo la wado hawshii nooca ahayd ee ahayd in qof waliba gurigiisa hortiisa iyo inta laamida ka soo horjeeda uu dhigo nadaafadda iyo marmarkii isla markaana waxyaabaha aan ku aragnay intii hore la sameeyay waxa jirta in dadku ay iska dhigaan ay sameeyeen marmarkii laakiin nasiib darada soo baxday waxay noqday in aanu gurigi marmar ka dhigay ama meheradi marmar ka dhigtay aanay xaalin dibilnimka qaarkood ay ku dhow yihiin ba in marmarki uu qarsoomo mar labaad taana waxaan leeyahay waxa nabigu wuxuu yiri nadaafatu min al-iiman inuu nin waliba gurigiisa meheradiisa horteeda uu xaado dowladda hoosana inta ay leedahay ay xaado dabadna magaalada uu saan nadaafad iyo maxaa ay noogu noqoto meel nadiif ah dhanka kalena wasiir warra cadde waxa uu dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland siiba gaadiileeda ku wargeliyey inay soo rogi doonaan dhowaan sharci ku aadan wadada halbowlaha ee marta madaxtooyada Soomaaliland taasoo uu sheegay inay noqon doonto hal dhinac oo quraata waxaan kaloo sheegay inaan ka ogeysiiyo dadweynaha in magaaladeennu waxa ku soo batay gaadiidka waxyaabo badan baa dabeedna noqday inaan dadku isu socon karin inaan jidad ka dhaadheer qofkii ama shaqo ku ordayay ama caruurtii iskuulka la geeyay inay dhibaato badan kala kulmeen marka iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa in labada wado ee midna tahay horumarta madaxweynada ee labada dhinac ay imka loo socdo in dhinac kale loo socon doono oo dhinaca qorax u dhaca ay u socon doonaan baawurtu wixii weygan ka dambeeya dowladda hoose iyo ciidamada wadooyinkuna ay ka gutaan calaamadihii iyo nidaamkii looga baahnaa wadada labaad dadku xagga magaalada markay u socdaan waxay noqon doontaa wadada daba marta dhaqtarka weyn ee Hargeysa labada wado waxay ku kulmayaan hotel guuleed
markay gaaraan way ku kulmayaan Muqtar Ismaaciil Cali Somali Channel Hargeysa Isla wararka Soomaaliland ay ku gudu jirnaa ee wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay shir loo soo gabagabeeyay beel kamida beelaha deega gobolka Togdheer faahfaahinta warkani waxaa markale eegaya wariyahayaga Muqtar Ismaaciil Cali wasiirada madaxtooyada Xirsi Cali Haaj Xasan caafimaadka Salebaan Ciise Axmed Xaglato siyo iyo madax dhaqameed ayaa ka qayb galay shir muddooyinka u dambeeyay ee ka socday deegaanka War Cimraan oo ka tirsan gobolka Togdheer kaas oo u socday beesha deegaankaasi degta oo la soo gabagabeeyay waxana halkaasii hadal ka jeediyay salaadintii ka soo qayb gashay shirkan waxa aan akhri doonaa go'aamadii shirweynaha beelaha Maxamed Xasaaq oo halkan ka socday 22kii ilaa 30kii December koow beelaha Maxamed Xasaaq waxay xoojinayaan ku dhaqanka shariicada Islaamka labo isturxaan bixin iyo isasaanxaad kadib beelaha Maxamed Xasaaq waxay go'aansadeen midnimo buuxda beelaha Maxamed Xasaaq waxay ka marakacayaan waxa qabadka iyo horumarka la taaban karo ee ay ku talaabsatay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii koobnayd ee ay xilka haysay beesha shirka qabsatay beesha Maxamed Xasaaq waxaan filayaa dad badan inay isleeyihiin maahaydiyo iyo Maxamed Xasaaq baryaha meelaha magaalada cutaan baa ku sifteenay maxaa dhacay waxaa islaantii jeclo ilaantii shaqa saxaaq dhalay uur bay ahayd saddex qof bay isku sigtay saddexdaa qof waa waaweynaadeeno muddo dheer bay dee uurka ku jireen culayskii qaadi kari wada islaantii waa ka un ulula waa ka un ulula saddexna bay ahayd kulliba di araga bari isu keentay araga bari rag mar hadii abar islaan isu keentay de dadka way iska xigaano anagu waa rajaynaya xiriirkayga iyo qorshahayagu waa ku ahaan jiray uu buu ahaan doonaa laakiin waxaan xusuusinayaa walaalaha iyo masuuldaanka qorshaha inuu beri hore dhammaaday bal gubad laaya waxa lagu qaybsaday wax walba meel baa lagu tiiriyey xubnaha wasiirada ay ka qayb galay shirkaasi loo soo gabagabeeyay beesha degta deegaanka War Cimraan ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyay hadallo oga tusaaleyna beesha halkan ku qabatay shirka noogu yeedheen waxa suuntay iyo qodobada quruxda badanaadka quruxda badan ay ka soo saareen oo u muuqata qodobo dhaxalgala oo u muuqata qodobo ay ayahooda kaga tashanayaan oo muuqata qodobo ay Soomaaliland ku taageereen qaranimadeeda waxaanu muuqata runtii inay qodobo miisaan iyo mugla yihiin waxaanu ku barbartaagnay wax kasta oo wanaaga oo ay ku tashadeen ama qaranka isku barbartaageen waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shirkan iyo madashan beesha Maxamed Sheekh Saxaaq feer war Ibraan ugu bishaareynayaa in uu socdo dhismihii xarunta caafimaadka ee War Cimraan inuu dhaqso u dhammaanayo haddii la ka dhigo la qalabaynayo shaqaalihiina la keenayo dowladii waxaan malaynayaa islaantan iminka oo mushay geed hoostii bay ku dhashay laakiin xarunta haddii la furo hooyooyinku meel waxan bay ku dhalayaan Muqtar Ismaaciil Cali Somali Channel Hargeysa magaalada Garoowe xarunta Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay tobar socday 7 maalmood kaasoo ay ka soo qayb galeen ilaa 4 wariye oo ka kala yimid gobolada Puntland warbixintani waxa ay noo hayaa wariyahayaga Jaamacadda Barani aqoon iswaydaarsigani waxa uu socday muddo 7 maalmood waxana iska kaashaday qabsoomidiisa hay'adda PDRC iyo ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP waxa aqoon iswaydaarsiga ka qayb galay oo ka faa'iideystay wariyaal ka socda 4 hay'adood oo kala gedisan oo ka howlgala Puntland oo ah hay'adaha warbaahinta ee Puntland
وحكلن كنت وسعدي لو قفايد يستيقر قادس دحر فدا ورياشة هل كاسي أو ورياشة وحلو برايقاب مقالة يولي بها قاب براكتيكال أو أي توس أسمينيين وحيابها لتوسي ويسوكري مقال يموقال وحا أي قاتين حرار صحافة يقون كرورسي آد أبا حدوين أدين على صحافة سيقار ورياشة لغسو حلاي وحا أرنتان أي لوغو مقعدري هل بيقنا لوغا ديقاي ورياها ورل الرادين تيسا وحانا إسكا كاشان أي مشروع عن هايدا PDRC يماب وحا دبا سعودة كولان كان كولاما كالي أو ديرادة يوضا شقين كسي دحين دونتا هايدا PDRC يورياشة بنتلان كهول غلا كولان كماركي لسو حريي وحا كسو قيب غالي مدح سري PDRC يوهو وليبا مدح دا هايدا ها ورباهيني دي كالي قدسان بنتلان أو يسوكو جرا قيبها وحدابعا قيبها إذا عادها يو قيبها تيفي يدا مغل يمقال كي يسوكو جرا خطبة دي هالكاسي لغا تشي دي قيبا كمي دا وحا كمي دا تومركا المانتا لسمينا يوحا عنوان كيشو إلا يسوك يو وريها يو وركا وريها يو ورباهنت ماشي ورك ويالو إن ليسوك يو وحن ملينا يا إن العالم كبدانا وكوارا تانينو نين وريها أو CNN الجزيرة أو تانجي كسو لحظي أو من الدقال كدعا يبارك أنا وتانجي ذو قادمينو باور بارك قادمينا هدي لها يدمو وحن ملين جينينا بلشدينا بلشدينا أيادنا كو معها أدلو ذاك الدون تانين أدلو أيادنا كو سو قرو دون تانين حكمة دا كل حجرته شاكوين كو قرصون وراركا كو قرصون مرتدى يسوغان تا كوكرسون وروح دا يبلعدى لوكينا كوكرسون تاريخ تا كوكرسون إنا نتبحث ولا نكسو قرطان كلنا كمركو صار ده ماضي ولا سوق بجبي أيام لكم فيصل خليف برا أه قدومي ها أورك صحفيين تبنت لنا ماب فيصل أورك ماب يو هاي دم PDRC وحسي وده ترى وقباتنا قصوى PDRC كان أفرتن كهاي دود ورياشة كسر لك قبل قلنا إن حدي القرآن هساقب ما حد كسو كوب لهيد وشيت ك يوح لقى فايدة إن معناها هو بدنا يهرب تلوق بني برنامج كان وحها إن لا سلطان تور كيوريا هل كل جالس يا لسمي هاي دب PDRC وحلا هذا هاي حرمة كل دون وحلا هذا ريسيرشر علم باريال كل دون أو بحد جانا دب بندلنا طبعا تبي تروح على صور كي إن أي شرط باهي وين أو لاقة بو إن دت كقول لك عند جانا دب بندلنا إن توضب هذا إنسان هلين فرصة له هلين إن حاله ده هو ده الصعب عندكوا سيدا سيدر تيد برنامج كان توبر كيسة وحى وشدة كده ما يساعد هاي إن ورياشة يورك على صلاة دانتو هذا PDRC ما أبو حاي سمين دوران إن ورياشة قريب تودجيان فيلدجا أو دجانا ده فوق أو يستن قارين إذا عرضها تلفزيون هذا إنتو ده بدن يستن كشقين إن لجارو ده كله صور كحاله ده الصور كوريال شوبر كحاله توبري سدي أي بالحديد لول كالجيو ما هي سيب حصص صار لحين. ماركو صار لما ذي أقول PDRC بدأت تضبط عشاء كسعودي مجال هذا الجروة لاقة في وريال ككل يبي جبل هذا كلا قد السنة بنت لعنا يعني لكم مقار كم إذا ضدك يا قول PDRC كفاية يستي. مقع أخو بلو. مقع هو محمد حسن دلوا كتر سنة ورباهن تدل جري إن حرمت هذا مجال هذا بوساسو. وحن آدي يا دوم هاد علينا يا جامه إسك كعشدي إن توبر كان بدأت تضبط بريا. نوجا سعودي إن هول كبير PDRC مقال هذا جروع عاصمة بنتلان إن مقعي ونور جامع عادن إن حقيقة وبركة واحد يكرنا وحن كفى إن فائدوين أنا هلكم كسو كوبي كرين رنتينا هاكود حال قلة إن وحن أقوم هذا علينا يا دمان أنتي سوق وقابس سيدا PDRC يوم ما يوم معلمين تي وقت ياسدير تدور بريها نسينا عشرة كل دون إن توبرك وحن كفى دستي وحياة بعد مهمة وجوه الرئيو إن دنك كاميرا ذي دنك ديتين كا إن شط يصير حق لها الكاميرا ده لقدو بيصير بنيكل ك غيابي سك لقدسان لوقف فائدته أنا ما يعي واسمير عبد علي وحنك سعداء مقال ده قال كعيا جرهنا إذا عاد عطش كنا بدا أنتم بركني وحنك فائدة وحيالا بدن إن وحيالي أنك فائدة وح كم إذا ها نصير الله كلا حش وركا نصير الله قش قيا إن ده كشعب كا يجوا صحافة مركز تبغوا شقيصة إنه صور بون بونين كين كرا أما ورلا بون بوني وصو qorin oo dabcan uu qoro wararka maaragtay dadku ay xiiseynayaan sida arimaha bulshada kale waxyaabo badan ba ka baranay waxaan u mahadcelinayaa PDRC iyo ururka MAB Umar Ilaahay qadartii wax ma arko laakiin waxa uu aad ugu dhex jiraa wariyasha oo uu jecel yahay saxaafadda in wax ka barto xagan kamarada xagan ayay gaagtaa Umar baan kula kulmay markuu kulanka soo dhamaaday dhowr seminar iyo aqoon sidaasi arimahan oo kale la xiriirana Umar waa ku kulanay Umar وحي ماشي كالسعودي هدينا دعينا وحركتهم حامقشة
جامعة ولا لا مدد سمينار كناس عقي ها دور كتدوة عشاهد عن صوت لافنة هذا رنتي واحد بدن بان كفى إيدي علم بدننا وان كفى إيدي رنتي إنه واحد أركي أرضيقة يا معلمين تقا يا معلمين تلقي يا لابد معلنا بيد أرسكة السنة واحد بدن أيقنا فائدين أرضيقنا فائدي aqoon isweydaarsigan soo dhamaaday waxaa ka dambeysa fursad dahab iyo oo heli doonaan wariyasha kala gidsan ee ka hawlgala Puntland kuwaas oo hay'adda BDRC ay ka caawin doonto inay geyso goobaha ay hay'addu booqato si ay war uga soo sameystaan waxana aad loo toobarayay hadii ay goobahaasi booqdaan waxyaabaha ay ka faa'iido doonaan iyo sida looga baahan yahay in ay uga faa'iideystaan oo ay war ka soo sameeyaan jamaa debrani somali channel garowe kulan dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelinayay dhibaatooyinka ka dhalan kara tahriibka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose kaasoo ay soo qaban qaabisay hay'adda ururka caalamiga ee socdaalka sida markala uu warbixintani ku eegayo wariyaha Qadar Maxamuud Xareed kulankan dhalinyarada looga wacyigelinayay dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda IOM ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha bulshada Jubaland maamulka gobolka Jubada Hoose midka degmada Kismaayo haweenka ku nool magaalada Kismaayo iyo in ka badan 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed dhamaan masuuliyiintii kulanka ka hadashay oo hay'adda IOM uga mahadceliyay wacyigelinta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka wacyigelinaysa dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka ayaa si isku mid ah uga hadlay dhibaatooyinka inta badan ka dhasha tahriibka idinka waxa waxaydeena dalkiino dhisataan dalka ka barwaaqo badan ma jirto laakiin cilad baa ku jirtay cilada laga saaray rabo cilada laga saarayo maxay tahay qotina amniga salaaks amniga Soomaaliyeed way raadismay saada ilaahay dambis amniga Soomaaliyeed la dhiso oo dhimankan dhalinyarada ee inay dadka iska laayaan oo dadka iska dilaan oo wax garad dilaan oo madaxda dilaan oo culimaadooyinka dilaan oo wax garad kala dagaalaan saxma diinna ma ma diin baa inay dadka madaxdiisa la laayo ma diin ma tii waxa weeyaan waa inay dadka la badbaadiyo yuhuud baa kula nooleyd oo yuhuuddu nabigu yuu dayn ka qabay markuu dhimanay muxuu dhiway ninka yuhuudka hal la dilo ma waa inay dadka la badbaadiyo waa inay madaxda la badbaadiyo way dadka la badbaadiyo wayna dadku amni helaan laakiin adigoo madow oo afrika afrika ka yimid oon afka si fiican u garanaynin oon luqad si fiican u garanaynin oo waxbarashada ma jirto oo sababta ruuxa noloshiisu la xarbinayaa waxbarasho ma heli karo fikirkii dhoofitaanka iyo qalbiga wayna tustay dhimashadii iyo wadadii dheereed iyo meeshii loo maraayeen wayna tustay dhalinyarada ama haweenaha ahaadeen ama ragga ahaadeen ayaa ugu badan hadda dadka tahriiba waxa barnaamijkan uu ku saabsan yahay wacyigelinta tahriibka weyn oo yahay mid ka madax bannaan tahriibka oo ayna dhalinyaradu weli ayna ku tallaabsanin wayna ku mahadsan yihiin dhalinyaradeedu intaa ka bacdi dhalinyarada waxaan u sheegaynaa haddaan nahay haweenka Jubaland waxaan u sheegaynaa in uu yahay tahriibku dhimasho kulli waxaan malayn ninkii aan meel kala tihinna wuxuu daawaday liibiyaha iyo maaragtay waxyaalaha ka jira liibiya waad aragtay mbata liibiya iyo u dhexaysa talyaaniga waxa ka jira haweenkuna way ka hadleen tahdiib waa xun waaye tahdiibka in laga joojignaado ilaahay wuxuu yidhi wamaa min daabatin fil ardi ilaa cala llaahi rizquha waa kulankii ugu horeeyay oo dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelinayo arrimaha taariibka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo kulan lagu taageeray ballaarinta dugsiga Alif Center ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waddanka Mareykanka sida faahfaahinta warkaani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamuud Duliyadeen xafladan oo lagu taageeray xarunta Alif Center ujeedadeeduna ay ahayd sidii loo sii ballaarin lahaa ayaa macallimiinta xarunta iyo waalidiintuba ay soo gudbiyeen iyaga oo si fiican u qeexaya in xaruntu ay ku yartahay oo ardadii ay iminka ku filnaan la'dahay maamulaha xarunta Alif Center macallin Roble ayaa ugu horeyntiina warbixintan ka bixiyay Alif Center waa academic leadership for international family center and Alif Center and sida uu
هورين اللي كشيء جاي مجا and وorganization كوسو بلودي جلاسيير أو دكسيه اه هل كلاس كوسو بلودي ما أنت نمرية سيدات كلاس يو جلاس كلا أو وين أو إذا بقول أو كلا دكتان أو وارد اه and سيدات كلاس أو لبدي جلي مركل إسكت داره يو وقت يدي كلا إلى لح بقول عنوك هي and نورك أنت على adoo ugu yaraaday ardada inta leeg dhulkay joogta hadda een waxaan la dancay insha Allah in hore looga sii socdo culimadii lagu maamusay inay goobta ka hadlaan waxaa kamid aha sheekh Tawakkal Yusuf iyo sheekh Hassan Jamii oo ah imaamka masjidu da'wa hadalladoodina waxaa kamid aha mashruucaan inaan taageersanahay ardada oo dhigta dugsiyada iyo macaahida masaajidahaasi wa maaragtay ilaa waxa ku dhow yihiin taqriban 700 arday waxa jira hal markas kaliya oo 1000 arday dhigato marka halkaas waxa ka fahmay ma saa baahida jirta waxa uu sheegay Roble oo ku waafaqsanay oo ah inay jirto baahi cilmi in ay jirto baahi islaami ah ilaahi subhanahu wa ta'ala isagu dadka muuminiinta la hadlayo wuxuu leeyahay ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون دتك مؤمنين تهايو الله الرمي رسولك الرمي قيامه الرمي بعثك الرمي إصصارك يا مال إن إيمان دونا الرمي إيمان كأودقاجنا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله يسا إذا كم مشغولين ذكرك إلهي سبحانه وتعالى أولاده إن أتكم مشغولشان وحان أدوني آخركم أنفعين وإلمه إذا كم مشغوليان هذا سيدا يشان إلهي سبحانه وتعالى ذكره في القرآن كأقوين كتاب كيسا أقوين أتكم مشكوشان وحكا لكم مشكوشان ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون قف كسيدا يالا وخساري أدونا وكو خساري أخيرا وكو خساري ورتوا بلنقاد إلهي كتاب كيسو نوغو شيقي هذا كجيسة القرآن كإلهي أتكتكتو وأد أجيسة وحنكو أنفعين ومنفع أقوحو يا إلما وحد وحو بريزا وحكو ترو sidoo kale sheekh Neelayn oo kamid ah culimada ama wadaadada African American ka ayaa sidoo kale ka hadlay goobta dadkiina gelgelay Alif the Alif Center Duxie I was invited to it during the summer and when I came to it it was so many youth in there it was at least 300 of them and when I walked in they were so respectful quiet, sitting down. I didn't have to yell, I didn't have to say anything. All I had to do was give my talk. So the first thing they had was good manners. Their attention span, to every word that I said, they listened to carefully. And they respected their teachers. And this is due to the teachers. There's no such thing, dear brother and sister, as a bad student. There's only bad teachers. Let me say that again. There's no such thing as a bad student, only bad teachers. So the proof is in the pudding that the teachers of Aleph Center are good teachers because the students had good manners. So I'm asking you, please support the Aleph Center because I support it. And I'm waiting to go back to give another talk because the youth shows so much respect and they ask so many good questions. dawadiyal waxa farxad leh in aan Khalid kula kulmay goobta waxaan weydiiyey maadaama uu yahay arday kamida ardayda Alif Center bal Alif Center waxa uu ka ogyahay maadaama uu yahay dugsigiisi oo hadda lagu jiro taageero badan tell me about Alif Center Alif Center is a great dugsi I've always been there since I was little so what do you learn in Alif Center dua islamic studies and all the laws of islam haram and not haram haq Do you think that you will take your kids to Duxie as well? Of course, to make them good Muslims. سؤالي هنا ودي خالد وحا كمدها ما دام ادو اد يرتاي امينكا او اد دوكسي دغاتو حدي اد ويناتو او اد عرور يلاتو دوكسي ما غينيسا وحا اونا ايغو جوابي Of course, طبعا ها وان غينيا سي اي او نوقدان داد مسلمينا انيغا غداشاي وزارة أوقافتا إيا الدينتا أو تاغيرتو مسلمينتا كلغان قربها سيدا مدارستا مساجدة إيا عرمها الدينتا أو لن مجرتو سيدا لسع طامبا وحانا لوغا باهي هي دادكا مسلمينتا إن أي تاغيران دوكسيادو دا سي أي أسي وارتو جريتانكا دينتو دا إيا لغان كودابا سيكستابا مسوليات دا ماانتا دوكسيغا أما مساجدكا لا تاغيرو وحا أي دوشا كفوليسا مسوليينتا مركاس مامولي دونتو أيغا
ayaana la eegi doonaa sida ay u dhaqmaan bal inay ka dhigaan dugsigaas ama masaajidkaas meel ay ku takrifaraan oo iska sii dhexlaan sidii meel ay leeyihiin iyo in ay ka dhigaan meel dadka oo dhan u dhaxayso diintuna ay ka socoto. Maxamuud Dhuleedayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota. Hay'adda SRO ayaa qaybisay qalab ka kooban bacaha roobka gogol iyo hu kuwaas oo la gaarsiiyay dad gaaraya 450 qoys oo kala jooga deegaanada kala Bayd, Saxdheer, Dharkeyngooye iyo tuulooyin kale oo siimaada. Dadkan ayaa ah qoysas danyara oo deegaanadaas degan. Deeqdan ayaa waxaa ugu deeqday hay'adda MBA ee fadhigeedu yahay magaalada Laascanood, waxaana halkaasi si weyn uga mahadceliyay qaar ka mid a dadkii qalabkaasi la siiyey oo iyagu ahaa dadkii danyarta ay ka faa'iidaysanayay qalab qaybintaasi. Guddoomiyaha hay-adda SRO Cabdirashiid Jaamac Biixe ayaa u mahad celiyay hay-adda MBA oo uu sheegay inay wax badan ka qabatay deegaanadan, sidoo kalena wada shaqayn buuxda ay leeyihiin hay-adda SRO. Wuxuuna halkaasi si weyn ugaga hadlay guddoomiyuhu oo guddidii qalabkani gaarsiisay deegaanadaasi oo si weyn ugu qaybisay goobihii kala duwanaa ay agabkani gaarsiiyeen. Warin halkaasi waxaa ka hadlay dadkii danyarta ahaa, waxaana ka mid ah hadalladooda sida tan: waxaa la guddoonsiiyey alaabta, mahad baan ka naqaya, ilaahayna waa u shukri naqaya. Hay-adana mahad iyo duciyo guul baan u fidinaynaa. Waanan u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay alaabta oo noo qoday riibkii caawiye ahaa. Marka aad iyo aad baan riibka ah, waxaana waxaan u baahnay baahi weyn u qabnay weyn. Wax badan bay iga taraysaa, waayo demirahayn. Marka wax badan bay iga taraysaa, caruurtan guulanaya, waan gashanayaa, mar kanaacadan u xidhanayaa, wax badan bay iga taraysaa. Marka ilaahay baa mahad leh hay-adda mahad weyn baan. Maxaad ka codsanaysaa? Waxaan ka codsanayaa waxtar badan oo aan u baahnahayaa naga dhiman, dee haddii ay noo awoodo in naloo soo kordhiyaan ku codsanaya. Waxaan u ogolaatay shan shay oo busta ku jiro oo barakaxanada ku jiro oo markanaa ku wax noo keeno oo muslimna waan u mahad celinaya. Codka kor u qaad, balsaf iyo maxaad qaadatay? Waxaan qaatay qadiifad iyo busta iyo marakaneeco iyo bac dirc iyo bal. Ka waran maxay ka taraysaa qoyskaaga? Qoyskayga aad buu xuga taraysaa. Waa gartay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Mashruucan qaybinta alaabooyinka ay bulshadu aada ugu baahnayd xagga qabaadka qoraxda, gogosha iyo huga isugu jiray oo ay bixisay hay-adda MBA qaybinteeda iyo meelmarinteedana ay fududeysay SRO waxay ku timid codsi bulshada deegaanada laga qaybiyey ee kala Bayd, Saxdheer iyo Dharkeyn iyo tuulooyinka hoos yimaada uu ka yimi odayaasha iyo bulshada deegaanka ee xilligan, taasoo markii SRO ay qiimeyseen ay u gudbisay hay-adda MBA iyaduna ay si hufan uga soo jawaabtay. Marka aad baan u bogaadinaynaa hay-adda MBA jawaabta ay kasoo bixisay, waana ku dhiirinaynaa inay kordhiso taakulaynta iyo deeqaha ay siiso bulshada deegaanka iyo in weliba la sii ballaariyo mashaariicda noocan oo kale ah iyo waxqabadkeedii xagga biyaha. 450 qoys oo bulshada iyo odayaashu ay si maaragtay cadaalada u qaybiyeen deegaamada iyo la gaarsiiyey, maad ka garanaysaa inay dadkii mudnaa ay gaadhay, waayo dad kooban bay ahayd, haddana dhul ballaaran wax ka tartay dadkii danyarta ahaa gaarsiisay. Marka odayaasha iyo guddiyadii qaybinta aada baan iyagana ugu mahadcelinaynaa oo gaarsiiyey dadkii mudnaa sidii wanaagsanayd ay nala shaqeeyeenna oo uga mahadcelinaynaa. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood. Meedadkii ugu horeeyay ee diyaaraddii burburtay ee Air Asia ayaa la gaarsiiyey waddanka Indonesia.
wararka naga soo gaaraya wadanka Indonesia ayaa sheegaya in meedadkii ugu horeeyay ee dadkii ku nafwaayay diyaaradii burburtay ee Aasiya la geeyay magaalada Surabaya ee dalka Indonesia halkaas oo ay heladooda ku sugayeen laba ka mid ah meedadkan oo lagu siday naxash nambareysan ayaa la codsaday in laga qaado dhiiga DNA si ay u aqoonsadaan heladooda diyaaradda Aasiya oo la socday 162 ruux oo ka yimid magaalada Surabaya kuna sii jeeday Singapore ayaa la waayay axaddii aynu ka soo gudubnay waxaana talaadadii la helay haraagii burburka diyaaradda oo lagu arkay badda Indonesia gudiga gurmadka ee ku howlanaa raadinta diyaaradan ayaa sheegay in ay hayaan ilaa 7 meed oo kale balse cimilo xun jirta awgeed ay hakad geliyeen dadaalladii ay ugu jireen raadinta diyaaradani dadweynaha ku nool magaalada Surabaya ayaa sheegay in caawa gelinka dambe ay xusi doonaan dadkii ku dhintay diyaaradii burburtay ee Aasiya waxaana gudoomiyaha gobolka Bari ee Jaffa ee dalka Indonesia uu sheegay in ay caawa qabanqaabin doonaan xaflada ay ugu dabaaldegi doonaan sanadka cusub warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntii labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga inta warkana waxa idin la socodsiinayaa aniga Ahmed Isaaq Cabdi Ahmed la qaayay tan intayna warkan la mid ah ku kulmi doono aniga asxaabtiiga la qayb qaadatay waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo nolol kulantay.